sida quruxda badan uu noo garab taagan yahay duco iyo wax walba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba hadda nagu cusub waxaa xasuusinaynaa ama aan ka codsanaynaa inuu janaalka subscribe noo saaro, kambareerka furto si muuqaal walba uu soo gaaro, sidoo kale dhanka bejka hadduu kaa soo gaaran inaa faluna dhahdaan like noo saartaan siina sheer garaysaan. Waa xasuusin iyo codsi isla socda, waana mahadsantihiin. Waxaa ka soo leexday laamiga. Laamigan hadda aan marayo waa laamiga Daarsalaam, weliba inta u dhexeyso Madiin Estate iyo Saytuun. Waxaa la dhihi karaa weliba Saytuun, Saytuuna aad ugu dhownahay. Boos waxaan tegaynaa insha allah Bilkariim blooga saddexaad ku jira ee ku yaala Saytuun, aadna jaanis u ah. Waa blog saddexaad Saytuun ku yaala xaafad ahaan eriyada Saytuun la dhahaa, laana Estateka Saytuun ee xaafadan deris la tahay. Waa xaafad sidaan aad arkaysaan u dhisan, waa boos kaamil ah, laba qofood oo iskumar qaadanayso ama haysla socdaan ama ha kala socdaan hadday u baahdaan waa la siinayaa. Laakiin dhul daahaya ma ahan, oo waa dhulka aadka jaaniska u ah eriyadan. Wax la qiima ah anigu kumaanan arkin, leanna waa blog saddexaad. Booska halkaanu ku jira cabirka uu ku fadhiyo waa 20x15. jihadiisu waa waqooyi ujeed. Xaafadana siday u dhisantahay dabcan horena waad u aragteen, haddana waa arki kartaan. Weliba isla muuqaalkan baan dib ugu noqonayaa laamiga, oo aad ka dhammaysan kartaan aragtida ahaan aad indhaha ka bixsi kartaan. Booskan cabirka uu ku fadhiyo waxaa idin yiri waa 20x15. masaajid cusuba agtiisa laga dhisayaa, wuxuu deris leeyahay oo aad ugu dhow yahay Saytuun Estate. Laamiga wuxuu ka yahay dhulkan blooga saddexaad. Qiimaha lagu rabana aad buu degan yahay, waa $34,000. $34,000 weeyaan booskan asagoo kaamila, waa $34,000. Laamigana wuxuu ka yahay blog saddexaad. Dadka yaqaanaan qiimaha aa fahmi kara. Qofka sidiisa markuu dhulka qiimihiisa la socdo wuu arki karaa wixii jaanis ahay waxaan jaanis ahay. Dadka aniga igu xiranin oo aan ka warqabina aniga inta badan u sheego, oo markaa idin leeyahay dhulkan waa fursad ama waa jaaris, wax hadal hees iyo ah ma ahan, ee waa wax aan ka arko. Sideedana shaqadeydaaba ah inta badan inaan waxa fursadda ah ama aan u arko inay jaaris fiican uu ka muuqdo inaan idinla wadaago oo aan idin soo bandhigo. Booskan waa $34,000, waana blog saddexaad. Oo hadda laamiga waa aragtaan, waa u dhownahay, amaba xitaa si fiican hadda u fiirisaan mootooyinkii gawaarida maraya waad arki kartaan. Almuhim, waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin muuqaalkana. Wax walbo xukaha ku aragteen, muuqaalku ma dheeraanaya leanna dhulka oo blog saddexaad ku yaala. Sharaxaad kaleeto weyn ma u baahna. Saytuunna waa kaasa Estateka Saytuun, laamigina waa kaa. Kolley fahm buuxo iyo sharaxaad buuxda haysataan. Ka faa'iidaysa haboon. Wasalaamu calaykum.